subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa jarnaalkeena youtube-ka shabakada wararka caalinkeena news u deergaroba wararkeena subaxnimo, waana 23-ka bisha tobanaad sanadka 2020. wararkeena subaxnimona saaxiibeelkooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah xogo culus oo ku saabsan waxa dhexmaray xasan sheekh maxamuud, xogo culus oo ku saabsan waxa dhexmaray madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo xasan cali qeere kulamadii ka dhacay magaalada nairobi, iyo isbahaysi deg deg ay sameynayaan kulamada siyaasadeedu aad u xoogan oo ka soconaya magaalada nairobi, iyo isbahaysi ay sameynayaan xasan cali qeere iyo shariif sheekh axmed. madaxweynaha galmudug xalay gudbiyo xubnaha guddiga ku matalaya galmudugga doorashooyinka koonfur galbeed oo sheegtay in 11 ka mid ah hogaamiyaal ka mid ah al-shabaab la dilay qaraxyo ciidamada ammaanku ay fashiliyeen. soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabelle oo gabagabo maraya ee dowladda soomaaliya oo faragelin toosa ku sameysay golaha wasiirada galmudug oo xalay meel mariyay sharciga nashqadeynta magaalooyinkaasi, dowladda suudaan oo qarka u saarnin xiriir diblomaasi ay la sameysay israa'iil, faransiiska oo ballaarinaya bandowga saaran dalkaasi xilow sii laba kacleeya xanuunka coronavirus, iyo trump iyo biden oo xalay yeeshay doodoodii ugu dambeysay. qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka saaxiibyaal wararkeena subaxnimo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena shabakada wararka caalinka news u deergaroba wararka soo dhameystiran. aan ku hormaraysa warbixinta ugu horeysa warkeenna, warar dheeraada iyo xoog ayaa laga helayaa kulankii magaalada nairobi, caasimada waddankaasi kenya, ku dhexmaray xasan waa shariif sheekh axmed iyo xasan cali qeere ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka. waxaa shalay galay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya markii ugu horreysay kulan albaabada u xiran ku wada qaateen madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere. shariif iyo qeere ayaa labaduba ah musharaxiin sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya, waxaana kulankooda ah shalay ku weelinaya xubno siyaasiyiin iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka soomaaliya. kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2020. intuu socday kulanka ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere ayaa sidaan xogta ku helnay shariif sheekh axmed kaga garaabay waxyaabihii uu ka tirsanayay xukuumaddiisa xilligu xafiiska jooga ee dhacay ee isorsaagii shariif lagu sameeyey garoonka. dad ku dhadhow shariif ayaa idaacadda risaala u sheegay in labada dhinac ay mar kale ku ballameen kulamo kale inay ku yeesheen magaalada nairobi iyo magaalada muqdisho, waxaana laga yaabaa in sidoo kale ay mideeyaan cududdooda siyaasadeed sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhadhow xubnahaasi. labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimo dhowra ay ka mid yihiin sida loo wajahayo doorashada soomaaliya, iyo sidoo kale in ay isbahaysiyo ay sameystaan oo doorashada ah. sidaan xogta kulna kulanka shariif iyo xasan cali qeere waxa ay labada mas-uul ay ku ballameen kulamo kale oo maalmaha soo socda ay ku wada qaadan doonaan magaalada nairobi iyo isbahaysiyo ay sameynayaan. waxaa magaalada nairobi ka soconaya kulamo siyaasiyiinta kuwooda ugu tuunka weyn ee halkaas ay ku leeyihin iskaashi ay sameynayaan dhinacyada siyaasiyiinta ee u tartamaya madaxtinimada doorashada soomaaliya. xildhibaan hore ee baarlamaankii 9aad ee dalka cabdi bare jibriil oo qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta kulamada ka qaybgalaya nairobi ayaa risaala u sheegay in dhammaanba dhinacyada halkaasi ku sugan ay sameynayaan isbahaysiyo siyaasadeed aad u xoogan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in laga yaabo inay isku biilaan qaar ka mid ah musharaxiinta kuwooda ugu tunka weyn ayna suurtagal ay tahay in hal nin oo ay ku wajahaan tartanka doorashada ee bilowga 2020. sidaad la socotaan, shilka nairobi waxaa joogay siyaasiyiin aada u badan oo runtii qaar u tartamaya madaxweynayaal, intuba u badan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, ka tirsan siyaasiyiin fara badan ba halkan ku sugan. intuba beryahan hadde waxaa u socday wadahadal madaxweynayaal horea joogay, madaxweyne saciidna kamid yahay, madaxweyne jubbaland kamid yahay, inkastoo madaxweyne saciid cabdullaahidan isaga uu dalkii dib ugu laabtay. haddana siyaasiyiintaasu waxay ka wada hadlayeen oo ay ka arrinsanayeen xaaladda cakiran oo soomaaliya maanta ku sugan tahay, sidii soomaaliya badbaado loogu samayn lahaa oo loo samayn lahaa isbahaysi badbaado qaran oo dalkan maanta meeshuu marayay iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo colaadaha abuurmay oo meelkasta ka taagan sidii looga midoobi lahaa 2021-2025 sidii loo heli lahaa hoggaan siyaasadeed oo dalkan dib isugu soo celiya muddooyinkan 4 sano habacsanaantii dalka ku timid. maxaa sawir kale ah aad is leedahay oo ka muuqanaya kulamada nairobi? kulan nairobi sawirka ugu muhiimsan oo haddee maaragtay ay isugu imaanayaan madaxdu ay ka arrinsanhayaan inay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo maaragtay nimanka musharaxiinta oo tartamaya inay hal hadaf yeeshaan, inay waqti dhow aan sa u sifadeen gudihii isugu tagaan oo ay sameeyaan
isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana nimanka maanta fila soomaaliya ka arimaya maadaama dalka soomaaliya maanta xaaladeedu meel xun ay ku socoto, in ay noqdaan hal xisbi, hal urur oo midaysan oo ka midaysan dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Taas weye midda ugu muhiimsan, iyo xalku muxuu noqon doonaa iyo xaggee la aadi doonaa marka in layska feeriyaco oo qolaba meel musharax ka noqoto. Iskahorada waxaa ka wanaagsan isbahaysigaasu inuu ka midoobo siday usoo saaran lahaayeen ama loolankooda u noqon lahaa hal qof oo hadaf ah. Kabacdi siday u tartami doonaan ama maaragtay say u noqon doontaa ay ka midoobaan hal dhinac isaga midoobaan. Taas weye muhiimadu, iyo Soomaaliya maanta maxay ku sugantaa, xaggee u socotaa. Marka siyaasadda waad garanaysaa, mar rag isu yimid inay tashadaan oo go-aan gaaraan waa muhiim weye. waxaa magaalada Nairobi, caasimada waddankaasi Kenya, ka soconaya iskaashi siyaasadeed oo kii ugu adkaa ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta ugu tunka weyn si ay ku wajahaan doorashada soo socota ee madaxtinimada Soomaaliya. waxaana ku sugan magaaladaasi xubno miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ku jira Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Qeere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood baa musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. inkastoo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay horey u shaaciyeen jadwalka doorashada Soomaaliya oo la qorsheeyay in bisha Februari 2022 ay ku qabsanto doorashada, ayaa haddana badi siyaasiyiintu qaarkood kuwooda ugu tunkuweyna hadda ay bilaabeen ololooda doorasho iyo iskaashi siyaasadeed ay sameynayaan. madaxweynaha galmudugna xalay waxa uu gudbiyey xubnaha galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo waliba heer dowlad goboleed iyo xubnaha kale ee guddiga xalinta khilaafaadka. warkaas iyo war kale la xiriira isla golaha wasiirada galmudug oo xalay meel mariyay sharciga nashqadeynta magaalooyinka iyo sharciye cusubna waxaa faahfaahinaya wariyaha Cabdiqadir Jakarta. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa gudbiyey xubnaha galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. xubnaha uu madaxweyne Qorqor gudbiyey oo afar ah ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabe, xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, Mustaf Macalin Cali Salaad, xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka, Libaan Axmed Xasan, xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka. afartaas ayaa galmudug waxa ay ku matali doonaan xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wareegto ku soo saaro xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. waxaana ilaa ay hadda gudbiyey xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. waxaana kaliya xilligaari harsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aada ugu mashquulsan arrimo la xiriira doorashooyinka Hirshabeelle oo maalmaha soo socda la gudageli doono, isla markaana magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ay ka socdaan arrimo la xiriira soo xulista baarlamaanka maamulkaasi. waxaana inta badan soo markaasi lasoo gudbiyey xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka ee maamul goboleeda, iyadana xubnooyin kale ay ku dari doonto madaxtooyada Soomaaliya sidaasna lagu soo saari doono si ay u hogaamiyaan arrimaha la xiriira soo xulista xildhibaanada baarlamaanka aqal waa baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. dhanka kale, madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada galmudug oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. kulanka ayaa lagu ansixiyey shuruucda kale ah sharciga shaqaalaha rayidka, sharciga nidaaminta iyo nashqadeynta magaalooyinka galmudug, sharciga dakhliga gudaha oo ay markaasi u gudbisay wasaaradda ama ay gudbiyeen wasaaradaha kale ah, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud iyo guriyeynta iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. sidoo kale sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka ayaa maray akhrintii koowaad. madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaana madaxweynaha ku mahelinayay kulankaasi, iyadoo ah inta badan madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor uu faray xubnaha golaha wasiirada galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee shirkaas goobjoog ka ahaa inay markaasi si ugu wanaagsan u qabtaan howlahooda isla markaana u adeegaan bulshada ku nool deegaanada galmudugga. galbeedna haddii aan eegno wasaaradda amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Bay lagu dilay 12 ka mid ah ururka Al-Shabaab. sidoo kalena isla wasiirka ayaa golaha wasiirada maamulkaasi la wadaagay in la fashiliyo qaraxyaha Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan
magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya. Elias Hassan wasiirka faafinta maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed in howlgalo ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab ee ku fulisa gobolka Baay deegaanka ka mid ah ayna ku dileen ciidamada daraawiista xiibo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo tiradooda gaaraysa 11 sidoo kale ay ku fashileen miinooyin ay ku aasin ururka Al-Shabaab dhulka. Howlgal oo ADA runtii aan fayl hayeen oo iyo fuliyeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaalada ciidamada AMISOM oo aan soo ku fuliyeen dowladka degmada Diinsoor. Howlgalkaasi oo hay runtii howlgal laka weerari kooxda nabadiidka ee nololii nabadiidka ee Al-Shabaab oo meel raayay usada jab ADA dinwing meelas laka dirsi iyo oo meel raayay usada laku dili tira maleeshiyaad oo deeraayan tuman ku badan runtii ilaa 11 qofood camal laku dili. Shirka golaha wasiirada oo unka horeeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen iyo golaha wasiirada way babogaadeen runtii howlgalkaasi waan ka amaaneen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii oo talaabada ay qaadeen ilka micnay runtii inay tahay talaabo geesinimo leh taasoo may la raayay usad ciidanka la ka dhiirigeliye in howl amniga ka saabsan si dirdir geliyan runtii golaha wasiirada ADA linka bogaadii waana linka amaani saasato wasiirka amniga wayba kala ku dhawey xalay dhacdo ku dhidi dowladka magaalada Baydhabo ama checkpoint committee ee checkpointidii la ku galay magaalada Baydhabo oo nimanka nabadiidka Al-Shabaab qarax iyo hameleeyeen runtii waan fadaayay in iyo dadka maatada shacabka ee magaalada Baydhabo ka dhaqan in iyo dib in ka jeesidan lagu horseedi kaasoo Ilaahay faldishay lama amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xil ADA-du in isku saarin runtii sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan xarunta ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo liin sugu lahayd runtii iyo markii dambana qaraxaas la ka guuleysidii bajaaj si qarax ee saarnayd walaayowas qaraxa ee runtii ku horseedi waana dad yaani meel raayso shacabkii walaayil ka dhibaatay lahay ciidanka amniga runtii hol ADA duwin ku qabadeen taasoo madwiiniga Cabdicasiis madwiiniga Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen oo saka amaani lama amniga oo intaagan runtii inii iyo had hadalka wasiirka warfaafinta ayaa imaanaya kadib wasiirka amniga kulan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay ay uu ka jeediyay howlgalkii ugu dambeeyay ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen gobolka. Meel gabagaba ayuu marayaa xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle xilli shalay magaaladaas ay gaareen odayaashii odayaasha dhaqanka qaybtooda saddexaad ee la sheegay in kubi ugu dambeeyay ee ka qayb qaadanaya xulista baarlamaanka. Waxaana soo baxay macluumaad sheegaya in dawladda Soomaaliya faragelintooda markan ay ku sameeyayso hanaanka loo xulayo baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle sida ay xaqiiqeen ila ku sugan magaaladaas Jowhari caasimadda Hirshabeelle. Waxaa la sheegay in xubno ka socda dawladda federaalka ay soo gaareen magaalada kuwaas oo faragelintooda ay ku yeesheen xulista baarlamaanka. Odayaasha ama dubabka dhaqanka qaybtoodii saddexaad ugu dambeysay ayaa shalay gaartay magaalada waxaana qorshe u yahay bilaawga todobaadkan ba in la soo bandhigo liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda Suudaan waxay qarka u saarantay xiriir diblomaasi markan ay la sameeyso Israa'il. Dowladda Suudaan ayaa laga yaabaa in xiriir diblomaasi ay la sameeyso Israa'il sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah siyaasiinta dalkaasi. Arintan ayaa dhici karta markii la dhiso baarlamaan uu yeesho dalkaasi Suudaan iyadoo wali aan la isku raacin sameynta baarlamaan kadib markii xukunka laga turay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Umar Xasan Al-Bashir sanadkii ay ka soo gudbnay 2019. Dhawaan ayaa sarkaal ka tirsan Mareykanka waxa uu sheegay in ka hor doorashada Mareykanka dalal badan oo muslimiin ah lagu qasbi doono in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan Israa'il. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa isniintii ku dhawaaqay in liiska argagixisada laga saaray dowladda Suudaan taasoo dhabaha u xareysa ayaa la yiri in ay Suudaan ay xiriir diblomaasi la sameeyso Israa'il. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in lacago magdhow ah ay mar hore u diyaariyay waa lacago magdhow ay ka doonayeen Mareykanka inay siiso dowladda wadamada Imaaraadka Carabta, Bahrain iyo wadamada kale ee Carabeeda ee dhaca gacanka cadmeed ayaa dhawaan xiriir diblomaasi la sameeyay Israa'il. Dalalkaas oo inkastoo dalal badan oo reer Carabeed ay ka soo horjeesteen in xiriir diblomaasi la sameeysto maamulka Yahuuda.
ugu dambeyn se faransiiska ayaa ballaariyay bandowga dalkaasi saaray xillii uu soo laba kacleeyay cirkan isku soo shareeray xanuunka coronavirus ee waddankaasi. Faransiiska ayaa bandow ku soo rogay dhammaanba xilliga habeenka waddamada ama magaalooyinka dalkaasi si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Uu ra-iisul wasaaraha waddankaas uu sheegay inuu ku sii fidayo magaalooyinka ugu waaweyn ee waddankaasi Faransa. Cudurka ayaa marraba soo laba kacleeyay ayuu yiri sarkaal wasaaradda caafimaadka u qaabilsan, kaas oo sheegay in 24 saac ugu dambeysay la diiwaan geliyay tiro gaaraysa 41,626 kiisas cusub ah. Bandowgan oo habeennimadii ka dhaqan galay ayaa bilaaban doona 9 habeennimo ilaa 6 aroornimo, wuxuuna dhaqan geli doonaa sida la sheegay habeennimada Jimcaha ah ee xalay, iyadoo bandowgan la sheegay inuu waddanka u saarnaan doono 46 maalmood ilaa inta laga yareynayo xanuunka. Waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxay la daalaa dhacayaan heerka coronavirus ee markale u muuqanaya mid soo laba kacleeyay, sida waddamada Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga oo hadda qaati ka taagan xanuunkan. Isbuucyadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay waddamadaasi in kiisaska laga diiwaan geliyay ay kor u dhaafayaan 162 kiis, taas oo muujinaysa heerka cudurka uu yahay mid aad u sarreeya. Warkii subaxnimana waa nagaytaas.